نمكاد هدي ودنك الدولة دي عدالة دي ستي يا شرعي هل نجا قبت ودنك دي قالوا نوغا سو قالوا نوال بفيد لسو مالك ما وحالك عني تاقن قيبا كميدا مرغمال كدكد مقالة بربرا يصبح نمدي ساكا وحايا عبشب لارن سوغو صوبحين حافيس كبرا سابكا قوبل كساعي لالكا سواي شاقين ان لو سيدين واي دكد وين مقالة بربرا وحينا عبشب لارن كموتي شركة دا حكوتة دكد سير دي بي وول يا شخصيات كلاو اي شاقين ان اي تشوغان كنين كهوري دكد بربرا حينا كولان لقا تنتليها عيدن كبوليس كقوبل كساحي ليو حوغيها قوبل كساحي كولان كاسي مركو سوار دم ماذا يا وحوح كوي ديني مرغمال كعب الشدو دا وحنا هاي ضد موادينين وانت عالسوق فاضح ركتوين يربع مالو والبع شندر نوصة ما يستي عن شندر نوصة نوصة ما يستي وحوية تدبات السود داية لعنة السود داية سيدات السود داية شنكم ميشن اللي بكل غف بقلي شري وفول بين تيل هيك صوص يدي تريس غابة يوكيري شري شري ايه انت عالسوق مدى هالكا تاقن احوه قيت الخاة aya maali walba kadikana lagu hadigayaan lagu joojinaya saaka galina jooga tobanka la isiinteenaya iyo waliba dagaal hal marka laabi ay qusaysay bara saabki bara saab ku xigeenki taliye qaybta war soo gaarsiinay saaka laba kaalka joogana waxay wada kacdo shicib oo tayarti intari saaka laba kulo qoys ba masari feelinba marka waxaan leen lahay cawsheedayadii waa soo gudbinay wax rabshada ma laan sameyn dadka meesha galee ka xamaasha waa dadkii deegaanka gobolka waa la dayrti wax dhibaato kuma sameeyaan dekeda aragteen ayaa magaalada Berberina la horta wada murugmaal la ahaatee dekeda aragteen ayaa horta markii hore u hunguriyo u dhunaya nin wax ka soo dhinay wax ka soo dhinba laba kun oo qof baa galay maalintii laba kun oo qof baa galay inay yarba sidii wax jeebkiisa ku jira inta uu dadkii ka soo qaaday maalinba oranay maanta 16 birro 17 waayo dimaaqul nugmaha waayo waxaan dadan leeyaa dad cid qof jilacsan iyo qof galay ugu jira dadka haatee maxaan ku lahay qof tabaaleysan iyo cid kastaba dadku dad jilacsan bay isugu jiray cid ka leeyahay cidanka lahayn bay isugu jiray yacni waliba lacag laga qaadiyo madaxweynuhu xali markuu Mareykanka leeyahay uu ka hadlay in dadka 127 dhalinyaradu ay bilaa shaqo tahay de madaxweyne ma shaqo la abuuraya mise shaqalaan ba dadka lagu ridayaa masaariif si ay dadku doonanayaan ba cun qabteen laga saaray maala qaraanu shaqo tahayna dadka da barbara nin buu xun buu ka soo helay waa nin baa saati ceelkan nin ku soo qadiyo nin ku soo qaadaba waan leenahay waxaanu ku cabanaynaa shirkadda DB World nimanka hadii wadanka dawladda iyo cadaaladda sitay iyo sharci hal naga qabto wadagdag la nooga soo gaaro tuug ma nihin waxba ma soo xadno nin wax nagu soo xadaa ma jiro nin walba feedhiisu maal wax halkaan nin taagan ninkii soo waa feedhiisu cunaya oo dalkiisu joogo oo u dhaso reer Soomaaliland hadiina yaro oo khayr u dhaa bris ma tagi maysi waa xeebaha ku baqti wadanka hadii cadaalad iyo sharci jiro sidii loo kala sareeyo alla loo cawdaa hal naga soo qabtaa loo walaalaya geesta kala dhankiisa ayaan isna waxaan wax ka weydiinay xogayaa gobolka Saaxil isagoo sheegay in murugmaalka cabashadooda ay dhageysteen waxna ay ka qaban doonaan murugmaalka dekeda Berbera oo geelaha iyo farac dabay isugu jira sida ay noo sheegeen saaka cabashooyin bay noola yimaadeen waxay noo sheegeen in qaybta barxadda wajale tacadi lagaga hayo iyo xagga qolada security-ga cabashooyinkooda way noo soo gudbiyeen waanu ka dhageysanay si fiican baan uga dhageysanay dhinaci kale inaanu dhageysanay marka iyadana noo hadhay dabeetana ay cadeymaha sameeyaan wixii ay deenoo sheegeen cabashooyinkeedina dabeetana aanu tallaabo ka qaadno insha Allah ta'ala cabashadan murugmaalka ee dekeda magaalada Berbera ka xamaala ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli wadanka uu ku jiro sixir barbaasan kaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay dadka danyarta ee ku nool guud ahaan Soomaaliland Xamse Axmed Ciid oo raka telefishka codka bariga Afrika magaalada xeebeedka Berbera